السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا قوات وولاش إنه منصور ما أنت قصة يعني وضع قصتها ما أنت إذين وضع قصة معرفة آدي آد معرفة وياب له إلهي يعني كما كان قال لي أنا كي أنت مسلمة قصتها ما أنت إذين وضع وويل أصغو مليونير أه هذانا معرفة ودنتي معرفة وحير أو معرفة ودكتور أو كتير إلهي معرفة درتيس sawtu ku kaliftay asoo milyaneer inuu gurigiisa ku dhinto bilaa dhaqtar la'aan iyo hooyadii oo ayada dhashay gacanteeda maartay u sababtay inuu wiilkeeda ku dhinto sidaas soo dhawaada videoga like subscribe comment inta hagina awati saayeen sheegay wiilkan maartay dhamaan waxa soo dhaweena dadka youtube channelkayga ku cusub intaan qisada u gelin YouTube kan waxa lay dhahaa oo Mansuur dadka ay aqoonin YouTube kan waxaan ku soo gudbiyaa qisaska waxaan ku soo gudbiyaa barnaamijka caruurta waxaan ku soo gudbiyaa dhaqaalaha iyo waxaan ku soo gudbiyaa wax kasta oo markaas maareeyo wixii markaas dhaco ama wixii markaas aniga aan shakhsiyan isdhaho ra'yigaada ka dhiibo oo waa muhiim ra'yi ayaad ka dhiiban kartaa intaas hadaa uga sii baxo maxay ahayd qisadan waa qiso aad iyo aad u yaab leh waxay ka dhacday wadanka Kuwait ayay ka dhacday maxay wiilkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Axmed Axmed waxaa soo kariyeen hooyo iyo aabo maaragtay oo Ilaahay maaragtay intuu maaragtay adduunyada intii la saarnay dad maaragtay ka baqiilsan lama arkinin dad waxay ahaayeen aad iyo aad iyo aad maaragtay hooyadiis iyo aabihiis baqiil u ah marka Abu Axmed iyo Umu Axmed ayaa la dhihi jiray sidaas ayaa qisada maaragtay dad wiilkiis aan kasoo dhageystay sidaas ayuu kusoo gaabiyay magacooda qaasatan Axmed aabihiis ayaa wuxuu ahaa dadka aad iyo aadka maaragtay baqiilka u ah hanti aad u fara badan oo uga dhintay hooyadiisina sidoo kaleeto ayadana aad ayay baqiil u ahayd laba qof oo waxay ahaayeen oo maaragtay markii hore taba isku doorteen maaragtay in ay maaragtay yihiin dad aan waxba ka bixinin anyway wiilki Axmed ahay wuxuu noqday inuu noqdo sidii maartay aabihiis oo kale oo aabihiis uu ka dhaxlay baqiilnimadii iyo gacan adeegii ayuu aabihiis ka dhaxlay waxa asagoo maartay guriyo badan leh oo maartay guriyo badan iyo tukaaman badan uu leeyahay oo wuxuu ahaan wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadan wuxuu ku aadi jiray shaqada bushkuleeti dadka asaga ka faqiirsanaa baabuur haystaan xataa carabaha waxay leeyihiin baabuur ay shirkadda leedahay oo dadka maaragtay shaqaalaha ay lacag yar iska dhiibaan oo qof walba gurigiisa inta u tago kasoo qaadaya asaga wuu diiday oo maaragtay lacag yar ay ka baxayso baabuur inuu gato ma rabo baabuurkaasna inuu soo raaco ma rabo bushkuleeti ayuu shaqada ku aadi jiray saacadna wuu sii socon jiray saacadna wuu soo noqon jiray waxay kaloo ahaayeen asaga iyo hooyadiis gurigooda waxaa laga cuni jiray hal waqti halkaas waqti oo guriga laga cunayana waxaa la leeyahay waxay ahayd in aysan maaragtay guriga cunto laguma kariyo qado laguma kariyo quraac laguma kariyo casho laguma kariyo meel waxay heleen maaragtay maqaayad u dhow oo ay hal waqti cuntada kasoo gataan markuu asaga shaqada kasoo noqdo hooyadiisna ay tukaamada iyo waxas kasoo noqoto ayay halkaas waqti ayay gurigaas lagu cuni jiray oo lacagta sirta bis ayaa ka bixi jirtay anyway sidaas ayagoo ah saaxiibadiis mar walba waxay dhihi jireen oo sidaan iska bedel hooyada maaragtay ha ku dayanin nin weyn ayaa tahay waxaanoo kheyraa ilaahay ku siiyey waxaanoo lacagaa haysataa yaa siinaysaa yaa maaragtay uu kaa dhaxlaayo walba naa guurso mayuu dhasay u guursanaa guurkasoo lacag ma rabo lacag igama baxayso meher igama baxaayo may marka waxay dhaheen dee waa ku qasbantay inaad naa guursatid markuu 32 sano gaaray saaxiibadiisa u lahaayay war oro guurso war baqiilnimadan iska dhaaf war kankan iska dhaaf oo adeeradiis iyo dadkii oo dhan ay u la hadlaayeen ayuu wuxuu go'aansaday maalmaha ka mid ah in uu maaragtay raadiyo bal gabar aan meher la'aan uu ku guursado wuu raadiyo waa gabdhaha carbahana meher ayaa la siiyaa meherkoodana inta badan waa meher qaaliya sababta xataa waxaa ku jirta gabadhii inay guurkeeda u diyaar garowday inay dahab badan gadato iyo waxaas marka meher weyn ayay qaataan marka wiil saaxiibkiisa wuxuu ku yiri aniga hal fikir ku hayo fikirkaas waxaa waayo dhahay in aad samaysid uu dhahay waxaad samaysay uu dhahay guurso laakiin wuxuu dhahay waa inaad raadisid uu dhahay cidda maaragtay markay ku dhahaan meherka gabadha waxaa leedahay u dhacaniga lacag idinma siinayay dahab ayaan gabadha u gadaa beritan wuxuu dhahay dahabkaas xaaskaada iska le adiga waxaa leedahay wax ma dhaamo markay u baahato waa ka qaadan kartaa xasbiyallah heerkaasuu
كي كلو دول بعدي وحكي بحيني ذهب أوجا ذهب كل حي حاس كذا لا ذن عذا إسكاله ويدي سولف فدي سحور هواينا وجرس وسيم وجرس نيد هذا أنا كحد إلما إيو ما رت قرش إيو جور إيو عروس إيو حس كمك عن إيو جور على أرض إلا دقي إيو ما جرس نيس ما يودا وحن سورة ثنا يا جبر عن ذهب ير أوجا ذو ذهب كنا ويدا سوق هذا نيس ولا عجب سينا هذا سورة هذينا ورا هذينا ورا هذينا إذا ما رت آت كفقير كوا أو دير ربان جبر دو ذل ما رت المستقبل إنه يلتعد كم يذو هلاي عدي مركو يلا جبدي وكذا عدي ويلا يعبين لكن ويلك عدي وصوشة وش جبدي أبيد حكورين إنك أصلا تقعنا هاي ودي عدي صادق العقل وتاجرين الحوير لكن هبل وانين الحوير بقيل أه وحي سنة بقيل المواد عفين حد بوال وش جا مهرنا ما بحنا لكن مهرك جبدي ده وكذا أوكي هاي واي وذاك مركو حو إسرائيل مركو حاسية شو المرة على ده أنا جيوس وحبة إسين حاس كيس وبيلنا عدر يعنتنا ويكهلي جبدي عادين تقول ويسك جو ليه هاي سكيب قرصته gabadhi sidii ay ugu soo guuriyay gabadhi markii la soo guuriyay gabadhi waa loo sheegay gabadhi markii waxa isleedee wax daadaadis iyo wax asma ogol guriga haday imaato horta fadhi ma yaalo tv ma yaalo waa guri maarta ever ah qolka maarta sariir yaraataal wax yaalo haba yaraate male cunto gurigaan laga ma kariyo halkaas waqti bisa la keenaa bil laba bil saddex bil way iska sabartay gabadhi ayadoo noloshiisa dibka badan ku nool wuxuu dhaa sanadkii aniga laba mar ayaa maarta waqtiga qabowga iyo waqtiga samarkaan dhar yar anaka gadanaa wax kala male lacag masruuf oo bil walba siinaa ma jirto silic ayadoo sida ugu noor gabadhii uur ayay qaaday markay uur qaadatay ee uurkii yeelatay dhaqtar male wuxuu dhaa hooyada ayaa ku baareysa hooyada ayaa xasaa dhaqtar kulamayay tiranaa ku baaraysa dhaqtar u tagay anaa ku baaraya islaanta wuxuu ku tiraa waxba ma qabtid maxay ahayd maalin maalmaha kamida asagii hooyadiis wuxuu ku heshiiyeen in gabadha maaragtay guriga aabeed loo diro maadaama dhalmadeedii soo ogaatay si halkaas ugu soo dhasho oo aabeed lacagta dhalmada iyo waxa soo dhan ugu dhiibay kadibna ay u soo celiyaan islaantii markuu xubilaa gabadha inay ku qeylisay tiraa cunto badanaa cunaysaa saa uurkan u yeelata dhaqaale badanaa lacag badanaa naga khasaaraysa saan aan ugu sameysay waxaan kugu sameynay ma naqaano gabadhii way baxday alaabteedii wixii ay qaadatay guriga aabeed ayay aad guriga aabeed markay tagtay aabeed xaaladii u sheegtay aabeed wuu yaabay dee awal wuxuu islaawaanina wax daadaadinayna hadda runtu markuu ogaado wuu qaracmay marka gabadha sidii uu aabeed gabadhii ku heystay sidii uu maartay isbitaal ku geeyay sidii gabadhii ku dhashay wiil ayay dhashay ayadoo wiilkeedii haysato wiilashii maartay saaxiibadiisi iyo ilmo adeeradiisi haddana waxay dheheen warwar isku xisho eh gaxaaskaada iyo wiilkaada soo wada 8 bilood oo wiilkiisa jiraa weli muu arkin umuu imaanin wuu ku faraxsan yahay asagii hooyadiis xubilay halkaas naga joogto annaka hadda laba qof cunto ma siin karne sidee ayakoo ah dadkii seemaaratu ugu qeylinayeen oo raggii saaxiibadiisi dadkii loo wada caynaayo loo canaaninaayo maalinta dambe wuxuu dhahay waan soo wadaa wuu baxay gabadhii aabeed u tagay gabadhii aabeed wuxuu dhahay horta soo dhawaa lambarka wuxuu dhahay gabadheedu waa inaa biil meel u saarto biil waa inaa meel u saarto dhahay haye waayu raadir biila meel u saara maanta kadibna dhibkeenu kuma soo bixaysid xaaskeegiisi gabadha aabeed gabar aad maskiin u ahaay oo ahaay leeru iska soo siiyay oo soo watay xaaska guriga uu keenay markaas kadib wuxuu sameeyay biil mu soo sii jiray laakiin hooyadiisu ka qari jiray cunuga caano u soo gadi jiray xafaayadu u soo gadi jiray cunto ayadu u keenay jiray u soo qari jiray islaanta mar walba ay aragtaa soo wax wada maxay tuuxana soo gadamay way wax yar waayo dhii jiray sida ayakoo ah oo asagina maaragtay yaabay oo islaanta ka qarina asagina uu cariiri dareemay uur labaad ayay yeelatay markay uur labaad yeelatay axmed wuu baxanaa wuxuu yiri anigoo awl adigii iyo cunugaan qaata bilaa idinka taagan afartan sanaan jiraa lacagta iga baxday cunugaan iyo adiga intaa guriga joogtiin dhoor kambil weligay afartankeyga sana xataa igama bixin mayuu dhahay waaba ku nacay waana ku furo guriga aabaha aad gabadhii way baxday markay baxday guriga aabeeday aaday aabeed markay u tagtay aabeed sidii gabadhii iskaga heystay haddana saaxiibadii iyo ehelkii dadkii waxay bilaabeen inay caayaan ay dhahaan warwar isku xishooya xaaskaadii ilmahaada soo wado asee odagaas maskiinka oo asaga waxba haysan aad gabadhaadii iyo cunugaadii ugu dul tuurtay ilaahay waxaan kheyrkan uu ku siiyaa biri kaasiina waxaan ma dhammaanayaan orod niyo isku xishooya ilmahaada soo cisho islaantii ula hadla hooy wuxuu yiri waxaan rabaa inaan gabadhii iyo cunugii soo celiyo maya dhahday saddex qof waayay tiri hadda uuray leeda cunug labaad ee nagu dhalay saddex qof cunto ma sii karno naga dhaafay tiri aniga waxaan ku aroosinayaa gabar maaragtay sida anakoo kale ah oo maaragtay sida wax loo sameeyey iyo sida wax loo maamulo taqaano oo aan qarash badan nooga bixinin oo aan wax dhaqaale dareemaynin oo gabar fiican oo maaragtay ayaan ku raadinayaa
la markaas wuxuu irmay uu dhaho aniga ma rabo xaskayga inaan furo xaskayga inaan iska soo cishtaa raba dhibna ma leeyo ana istabaramay ay dhahday waxaan kaloo asaga marka laba gabdhood la dhalato nimana iska qabo nimankooda iska degay waxna ma siyaan wixii tir hantideeda dhan aan kugu soo qoraa maxkamadda geysa hantidii oo dhan ay ku soo qortay hantidii oo dhan markay ku soo qortay wixii intuu maareeyay ku dhaxwaashay wixii si wax loogu daray malaayiin wixii si noqday oo maareeyay marka marmar ah xanuun aan qaban jiray markaas buu isdhi jiray dhib male waa daalkii waxaas way ka baayaan anyway habartu markay hantidii ku soo qortay gabadhii uu furay afku ka furay laakiin wali guriga hooyadeeday joogtaa aabeedey joogtaa iyo hooyadeed laakiin maxkamaddu intuu tagay wali si rasmi ah uma furin dadka markay dhaan oran maxkamadda taa gabadha si rasmi ah furxulay maxkamadda soo lacag yar iyo markaa wax yar ah buuxo markii warqadaha iyo waxa la sameeynaa lacagtaas wuxuu dhahay mar walba markii aan lacag yar aruuriyo aan aadaya asagoo xaaladda sidii ugu jiro maalin maalmaha kamid guriga ayuu imaaday soo aad u daalan rurug ayuu ka dhacay markuu rurugka ka dhacay hooyadiis way qaadatay markay qaadatayna maaragtay way seexisay markay seexisay asaga dhanqadho farabadan dhidid farabadan adiga intay maaragtay wax kulkulul iyo wax siinayso halaas waxay ka fikiray dhaqtar inay geyso lacag ka baxdo anyway wiilkii maxamed axmed ahaay sidaas ayuu ku dhintay markuu dhintay islaanta wiilkeedu way duugatay wiilkeedu markay duugatay gabadhii waa loo sheegay inuu odagii dhintay ayadina maaragtay way dhashay gabaray dhashay gabadhii markay dhashay gabadheedii wiilkeedii iskaasataa weli guriga aabeedii iska joogtaa islaantii way baxday maxkamaddii ay tagtay nimanka maxkamadda ka shaqeeya nin kamida ee waxay tiri waxaan rabaa lacag laaluushi inaan ku siiyo hantidii aan wiilkayga dhowr bilood ka hor ku qoray ii soo celi ninkii wuu cararay wuxuu u tegay ninkii madaxda ninkii madaxa maxkamadda mas-uulka ka wuxuu yiri saasay samaysay islamarkii islaanta waa balaqabtay waada la xirayba ciddii yaa loo tegay wiilkii iyo odagii iyo maaragtay gabadhii oo uu qabay axmed aa loo tegoo gabadhii wiilkeesa waxaa lagu yiri maxkamadda inaa imaatiin waaye dacwadaa jirta waxay dhahan anaka weligeena dad ma aanaan dacweyn weligeena maxkamad ma aanaan tegine maxay taa dhibaatada jirta maxay taa qaladkaan sameyna mayaa la yiri kaalay markay imaadeen waxaa la yiri islaantan waxaa lagu qabtay iyadoo rabta maxkamadda maaragtay inay laaluush siiso oo maaragtay sharciga ay qiyaanto hantidan dhanna waxaa iskale adiga iyo labadaada cunug oo hantida maxay tahay ee hantidii oo dhan axmed magaciise islaantan ku qortay intuusa dhiman ka hor haddana adiga iyo ilmahaada ayaa xaq u lahoo adinka ayaa maaragtay waxaa ka tihiin dadka maaragtay dhaxalkan iskale sidii islaantina waa la qabtay laba sano xaragahaa la xiray maadaamay rabtay laaluush iyo waxaas inay bixiso sidii hantidii iyo wixii oo dhan loogu soo wareejiyey gabadhii uu axmed ka dhintay maadaama wiilkeeda asaga uu yahay ninka kaliyo hadda maaragtay hantidan dhan iskale gabdhii walaalihiisana waxma ma aysa dhaxlin sise dhaxalka ku waayay maadaama habartii hore wiilkeeda ugu qortay islaantii laba sano kadib markay xabsiga kasoo baxday iyadoo meelaha iska wareegto meelaha iska tuutuugsato ayadii dhan isku dhex waalato isku dhex yaacday gabadhii waxay samaysay maadaamay gabar fiican maaragtay oo diin iyo akhlaaq iyo si fiican loo soo koriyay ahayd gurigii ay deganaayeen oo weynaa gurigii islaantii siisa xitir gurigan magacaado saddexan aan kuugu qoraa waa kaaga tanaasula maanta laga bilaabadaa iskale ku noolaaw intii maaragtay waqtiga kuu dhiman wiilkayga maalintuu 17 sano gaaro oo hantidan isaga lagu wareejiyo go-aankii gaari karo maalinta sadduu wax ku siinaa iyo hadduu kuu diidaa ayadiisaa tahay aniga maaragtay mas-uul kama ihi laakiin intuu isaga yaryaa anigaa mas-uul uga ah oo aniga ammaanay igu siita islaantii 4 bilood kadib weyba iska dhimatay markay iska dhimatay guriga haddana ayagkii u soo noqday waa la dhaxlay sidaasay gabdhii walaalihiisa gurigii dhaxal uga heleen intii kalena gabadhii iyo wiilkeedii ayaa qaateen qisadan maaragtay waa qiso run ah oo dhacday maaragtay oo kuweyt ka dhacday waxayna tuseysaa dadka qaar maaragtay in ay maaragtay qalad markay dhaqaalaha qalad ka fahmaan ay naftooda ka dayacaan ay ubadkooda ka dayacaan ayagana kuma faa'iidayaan oo waxba kama faa'iidayaan waa kaasaa asagoo maanta dhaqtar tegi karo la daaweyn karo waataas malaayiinta uu ka dhinto qabri iyo karfan cad ayuu ka aaday islaantii weligeed nolosheeda dhan maaragtay wiilkeeda nolosha u aqoonsato ayadana nolosha silca ku nooleedna waa taasaa markii ugu dambeysay ayadoo waxba haysan ku dhimatay qisada taas ayaan ka faa'iideynaa waa walaashiin uma mansuur oo idinleh videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono like subscribe comment inta waa xaggiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.